halka iyo guriga umada caasimada Djibouti waxa maanta rasmi uga furmay kulan karakti wadaaga soo qaban qabiso macadka Eritish oo marka shirada la qabto waxaan hormood ka kulankaasi madaxweynaha Djibouti Mudane Ismaaciil Umar Geele kulan karakti wadaaga sanadkan waxa loo qaatay Al-Kudig isku dhacyada geeska Afrika iyo sidii loo gaari lahaa in xasilooni waarta kunti waatahay bulsho tafir barakeysano tawciidka islaamka iyo idiyadaanta bagalay xaqiiqo ugu tirsano wanaagga ku talax tagtay tubtu eebuhu ku dhigay micii waa midayahoy barwaaqiyo nabadisaal tallaabada horay u qaad sanado nabad kuwaa dafurka shirka arinta wadaaga Soomaalida ee Eritish waxa madaxweynaha Djibouti markuu soo gaaray ku soo dhaweeyay guriga umada caasimada Djibouti wasaaraha jamhuuriyadda Djibouti Mudane Abdul Qadir Kamil Maxamed madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Ethiopia Mustafa Maxamuud Umar iyo sidoo kale in ku xigeenkiisa in Ibrahim Usmaan waxa kale oo jooga shirweynta madaxweynaha in wasiirka qorsheynta ee maalgashiga Soomaaliya Jamal Hassan iyo waliba in Abdi Karim Hassan Jaamac oo isagu waa ee gudoomiyaha sare ee Eritish kadib soo dhaweyntaasi waxa loo gudbay munaasabada furitaanka rasmiga ee kulanka Eritish waxana ka soo qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda Djibouti waxa halkaas uu joogay boqolaal aqoonyahanno iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka mid ah in haldoorka iyo labeenta umada Soomaaliyeed kuwaasi oo ka dhiiban doona doodaha ay aragti wadaaga kulankaasi shirka waxa ka qayb galay madax fara badan waxa lagu soo casumay dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Ethiopia madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Ethiopia wufti horkacayo Mustafa Maxamuud Umar isla markaana uu weerinayo qosulka guud ee Djibouti fadhiga dirdhabe Muuse Haaji Jaamac dhinaca Soomaaliya waxa ka socda wufti culus oo heer wasiir iyo xildhibaano waxaana ka mid ah wasiirka qorsheynta Jamal Hassan wasiirka amniga wasiirada haweenka iyo waliba wasiirka xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala iyo waliba xildhibaano ka mid ah in baarlamaanka dalka Soomaaliya dalka Kenya waxa shirkaas uga qayb galay wufti kale oo iyaguna heer baarlamaan ah waxaana horkacaya xildhibaan Aadan Eid Barre Ducaale xafladda furitaanka halkaas ka hadlay ugu horeyn Cabdi Kariim Xasan Jaamac gudoomiyaha ee gudoonka sare Eritish waxaana uu ka hadlay soo dhaweynta in martida ka qayb galaysa kulankaasi waxaan rabnaa marka hore inaan mahadcelin u jeedino madaxweynaha xukuumadda iyo shacabka Djibouti oo sanadkii afaraad nagu soo dhaweeyay halkan noona furay qalbigooda iyo guryahooda madaxweyne waad mahadsan tahay waxaan rabnaa inaan idinku soo dhaweyno oo idinkan idinka mahadcelino ka soo qaybgalka shirkan waqtigiina qaaliga aad siiseen oo aan ra'yi ku kala qaadan doono fikir isku weydaarsan doono waxaan rabaa inaan anigu soo dhaweyn iyo baan leeyahay marxabeyn waxaa iga dambeyn doona agaasimaha Heritage oo ka hadli doona Heritage iyo shirkaba xoogaa ka hadli doona kadibna madaxweynaha noo furi doona shirka sida ka warqabtaan Heritage 9 sano ay hadda jirsanaysa waxaa soo maray laba agaasime oo ahaa raggii aasaasay Cabdiraxmaan Caynte wasiir hore iyo Cabdirashiid Khaliif wasiir hore oo labaduba runtii shaqo fiican qabtay meel fiicanna soo gaarsiiyey aadna aan uga mahadcelinayno serviceka iyo khidmadda ay u qabteen organization-kan iyo ummadaba kuna sii usiina wadi doona inay maaragtay qayb ka qaataan oo taakuleyn iyo maaragtay taageeraba siiyaan agaasimaha cusub waxaan aad ugu faraxsannahay board ahaan in uu la wareegay xilka maamulka Heritage Professor Afiyere Cabdi Cilmi oo aad arki doontaan maqli doontaan horeyna u aragteen ahaana xubin maaragtay firfircoon oo ka tirsan dadka fellowska ah waxna u qoray cilmi baaristana u sameeyay Heritage haddana si buuxda maaragtay ugu soo wareegay inuu hawshaas maamulo geestiisa agaasimaha cusub ee Heritage Dr. Afiyere Cabdi Cilmi ayaa ka waran mujadooyinka loo aasaasay macadka Heritage Heritage macad ahaan xogaal waan u ahaa ilaa markii dhalatay ilaa hadda waxa loo sameeyay inay qayb ka qaadato dowlad dhiska Soomaalida iyo horumarka Soomaalida oo ay uga qayb qaadato inay baarto 7 arrimood oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta rule of law ga nabadda socio economic development ga horumarka deegaanka democratization ka iyo wax la mid ah idu 7 arrimaha haweenka iyo arrimaha environment ka 7 arrimood waxay kale oo heritage qabataa 5 shaqo 5 shaqana waa waxa ugu horeeya uguna muhiimsan malaha looguna aqoon badan yahay researchiga anagu 7 arrimood waan baarnaa waxay nala tahay ayaan dadka maaragtay aan la wadaagnaa sidoo kale waxay ka shaqeysaa hadda waxa ugu dambeeyay research
وسميه نم بروفيسورا و عبد الرشيد علمي اللي هذا أو كويت يونيفرستي جوجا أو إنفيرومنت كي كلايمت تشينج كي كوسابس سيدو كلا قيب تلاواد و دايلوجا دايلوجا نو و هذا الكا رنتان أي كميتا إيمانتا نجوجنو أو ليفل لوكا للدول له مركي عبد الرشيد حاشي ولي متفكر كأه إن شركة أنا لقبته ضد بدنو أنا نو كجرو حي وركا إن إنه آد يعني أمبيشس في آد ومارت حوغا آد سرايسو لكن ما شاء الله الله أكابال مريواد دالي وونك ما أنتش سنة كيشان هذا يعني سكولي جوغنا ودايلوغا قيب سدحاد أدفوكسي يوين أن دولة دي ما لحدي لحضرنو ونوحي أن سور شاقني وشاقنو وأن رهنو ساني كوكو منتهي قيب تأفرادنو public education دادك إن أن إشوزك وشرحنو شعبك عادية أنا ودوين كلامر ومرينا يقيب تأفرادنو قدن بيسو أح إن أن تبا برو سمينو oon dadka tababarno maanta waxa dhalinyarada Soomaaliyeed oo yaryar oo ayaguna tababaradaas ku jira ay nala joogan marka shanta shaqeyna waan qabnaa todobaad ayriyana waan ka shaqeynaa hawshaas weyn waan u jeednaa heritage horta waa intaas madaxweynaha Djibouti Ismaïl Omar Guelle oo daafur rasmi ah kulanka aragti wadaaga Soomaalida oo ah keeshanad ee la qabto ayaa madaxweynaha Guelle waxa uu ka warramay faa'iidooyinka kala duwan ee kulamaan hawlaha aragti wadaaga qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ما أنت مالين قار هويا وحا عن مدحوينها دولة ديقان كصوماليدا وفود وفد وزاريقة صوماليا فايس بريزيدنتي Kenya karibu waan leenahay madaxda macahadka heritage waxaan leenahay horta soo dhawaada dalkiina ku soo dhawaada dadkiina ku soo dhawaada waxa aan si farxad leh aan uga qayb galeena shirweynaha macahadka heritage oo muddo afar sanadood ba aan u fidinna hawo iyo cimilo u ogolaanaysa inay dood cilmiyeed ay yeeshaan meel magaranaysa ay maskax furan ku yeeshaan nabadgelyo iyo xasiloonina ay ku shiraan wixii la og yahay ayaa jira oo heritage maxay tahay waa macahad dad Soomaaliyeed ay sameysteen u fikireen ka maarmi waayeen in ay u furaan qalbigooda maskaxdooda خبرت دودة أي أفران إن أي واجب كوجا كجوتان أرنمها الصومالي ده داتسان إلى مان كيسك أفريقيا دمانتي مل دباتوي نسكالة لكن داد نولي وجوه وكنولي هاي مره هدي وحماده رقبة توسية رقاسنا heritage ayay kamid tahay waxa uu wada ee gubaya ee ka hadlinayaayna waxa weeyaan dadanta caamka ah waxa weeyaan ummad aad ilaahay wax kuugu dhiibay oo cilmi aad u soo baratay aqoon aad isbidayso aad isleedahay maxaad ku kordhin kartaa maxaa ka qaban kartaa ururka iyo dood wadaaga iyo cilmi wadaaga iyo khibrad wadaagu waxa uu dhalayaa mudo aad iyo aad loogu baahan yahay in lagu jiidmariyo ummada lagu jiidmariyo in loo iftiimiyo dhibaatooyinka jira meesha in la horkaco oo la tuso in qof waliba uu intiisa ku darsan karo
oo uu keeni karo inuu wax ku darsaday ama maskaxdiisa haddii uu kala baxo isagoo oo wanaagsan kala baxo fikrad wanaagsan kala baxo wax uu ku dagaal galo waxa dee muuqanaysa in ay macahadku uu wax taray in uu dadka u yahay qudwad uu yahay ama tilmaam uu yahay waxaa muuqanaysa maxaa dee dadka intaa leeg meel qura hata iskugu keenay annagu soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay inaan nin weliba keligii geela waa la wada jirtaa ninba hashiisa gooniba u jirtaaba ayaa la yidhi marka in dee haddana la iskugu yimaado meel adigoo raalli ah adigoo oo waxbaa taraysaa isi lama helo meelo badan lagama helo waxa aan leenahay magaaladani waxay taraysaa iyadu soo dhaweynta ka qaybgalkana waan leenahay oo qayb baan ku leenahay waxa aan idin rajaynaynaa hawl wanaagsan waxaan idin rajaynaynaa oon idinku soo dhaweynaynaa mar labaad qalbi furan weligeenna kama daalayno inta aan nool nahay in aan dadkeenna taakurayno in aan ummaddeenna wax u tarno in aan adeega aan adeegaynaayba uu yahay dadka loo adeegayay ay yihiin dadka intaas daadsan ninba wixii uu tarayo inuu ku darsado shaqo wanaagsan baan idiin rajaynaynaa iyo iqaamad wanaagsan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kadib daahfurka kulanka shanaad ee Heritage waxaa halkaas la gudagalay in kulankii ugu horeeyay ee doodaha ay aragti wadaaga ku aadan isku dhacyada geeska Afrika waxaa halkaas ka aragti dhiibtay oo su'aalo kala duwan soo bandhigay xubno ka mid ah siyaasiinta geeska Afrika waxaana ka mid ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida waddanka Ethiopia Musafe Maxamuud Umar in wasiirka qorshaynta Soomaaliya Jamaal Xasan wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf wasiirka dhaqaalaha ee Djibouti Ilyas Muuse Dawaale iyo xildhibaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale kulanka Heritage qabanqaabisa waxa taageera qaybaha kala duwan ee shirkadaha Soomaaliyeed in waxaana saf koora kaga jira shirkadaha Soomaaliyeed ee ka hawlgala gayiga Soomaaliyeed waxa lagu marti qaadaa aqoonyahanada geeska Afrika aqoonyahan Maxamed Daahir waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada sanad walba lagu marti qaado kulankaasi isla markaana ka aragtay dhiibta hawlaha kala duwan ee geeska Afrika sidoo kale waxa uu ka mid yahay kooxda Indabshil Group ee Bangiga East Africa Bangiga Djibouti waxa uu ka hadlay dareenkiisa iyo hawlaha kala duwan ee taageerada ay la garab joogan kulamada noocan oo kala waxaan mahadcelin oo sameynaya aan u gudbinaya macadka Heritage oo runtii waxyaalo qiimo leh ama wax ku ool ah u gudbiya una ururiya Soomaalida geeska ama geeska Afrika oo dhan runtii waxa ku kulmaa waa labeenta ummadda Soomaaliyeed aqoonyahankeeda ayaa ku kulma oo labeentaas oo xafuujisa madaxeeda iyada oo fikiraysa ama isa saartay xilka ah in ay ummadda waa mid loo baahnaa sidoo kale waxa mudan
مهمدة إلهي إن أي فرق بشيء مدخلي قبل كان مدحوين إسماعيل مرجلي مدحوينها كذا كدول دجان كأمد الصومالية مدحوين مستفى في دبانة دي فرنا وزيرة الصومالية في دبانة كينيا جيس كان أفريقيا إن كوبلو دنيلي فتقول كاسين على وين أي سيري مارت فرق عن مانتا رأتي أنا بوك أقول يهان هم حن أكينا إن أي تهاي وقت لقوم بحيو وقويا في الصومالية أو وقت لقوم بحيو إن أي تهاي أهمتين تاسي أيان لقونا عن عبتة ذاك قادة دونا لها بشير بروبنا عدية عن كابل كان كابتر سنة هنا إستي أفريكا بانك كابتر سنة لها بشير بروب وحا عن إسمانسور هاي أما قرب تاقلنا هاي ميل كسا أو مارك مدى الصومالية دلتو دلتو دا يردسمية دلتو فكرية إسكو دعان عدية عن هاي مارتي إنستيشن كيش قينا لنا على غالها إيو مارتي إسكو فلكا تاسي إذن وين الدنين نيسا وين الكابا نيسا سادر تينا إن دقار أيانا نبو نقو هنا عدية تاي إنتقريشن يا عدية تاي تربلس من كا مانتا لغاها ليو وانا تبقى سلو مارين لها حسين عمر وصل ميديا تي في بريغو مدعا سبدي جنوتي si waata ay bulsho tafir barakeysano tawxiid ka islaam gay idiya dhaqanta bagalay xaqiiqo gu tirsano wana gabu talax tagtay